kulankan magaalada garoow ee caasimada Puntland ay ku yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xubno kale oo qayb ka ah maamulkiisa iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman geed socodka siyaasada arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka soo kala dhexgalay dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dawlad goboleedyada wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay kulamadan ka soconaya magaalada Garoow ee caasimada Puntland ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yimid magaalada Garoow ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo safarka shaqada ahamiyadiisu waxay ahayd koobaad xoojinta iyo si aan baqadida xiriirka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Puntland sidoo kale safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu galayo marxalad doorasho doorashadana ay tahay ajendayaasha koobaad ay tahay in xukuumadan ka shaqeyso ra'iisul wasaaraha xurmudka ka yahay wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay horraca in la sii ambaqaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xor ah oo waddankan ka dhacda qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa haatan laga wada hadlay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada ra'iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan waxa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah dawlad goboleedyada taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dawlad goboleedyada lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay laga wada shaqeynayo dhammaan lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xor ah oo si nabad ah uga dhacda haduu Ilaahay. Xasan Kaayeso News TV Muqdisho. PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.